الله الرحمن الرحيم مركور وقحنا هاي مصيبة هل كان كان عادي إنه وحنا شعب الصوماليات جن عصتها عاوة هل كان هنتيدو قوة يي أما خيب كم يدكو ذو أي وحالنا بدل كخير قوي لا هاي دنسي أنا دانا ما أمرك قبل كبنان درو سكدو ون قارهان دك موين كي وبدو مكو حقين دك قبل كهر كعيان وحاول تاجنا بتبادل النفط إمالك أنت هرتي وحنا إلى مهديس شعب كان سوى نكسنا إنه قلش شقيين gurmad ka ilaa ayaa hadda tartan inaysan eesan wax xogaa aanan maxaal yiraada hanti la dhacay eesan jirin maxaal yiraada qof ay wax ku wax yeeloobay intaasna waxa u taagnaa waxay ahayd dabki damintiisa hantida dadka oo la badbaadiyo naftoodii oo la badbaadiyo meesha khatar isku gelin waan u mahad celinayaa gurmadka degdegga ah ee gobolka banaadir oo isku duuban sidoo kale waan u mahad celinayaa shirkadaha sida gaarka loo leeyahay ee ayagana qeylada ay ku soo wada baxay oo dhamaantood u soo wada gurmanaya wiilasheena dhalinyarada ee mutadawiciinta ee maamulka gobolka banaadir qeybtiisa gurmadka degdegana ee naftooda khatarta u geliyay waxaan leenahay waddankiina naftiina u horeysaan wiilina hawshu waa inoo socotaa waxaan rajaynaynaa insha Allah markii hawshan ay dhamaato inaan xogta wanaagsan oo saxda idin siin doono shacabkana boqolkiiba boqol intana daawanaysa waxaan leenahay waa ku mahadsan tihiin sida wanaagsan ee aad gurmadka iyo dhagan nuglaanshaha dowladiina aad qayb uga noqoteen waana mahadsan tihiin intii ku wax yeelowday oo hantidooda ku waayana بدل خير قبل الله إذا سيالنا وما سنتي